calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabinimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo jumca soo galayso qodobba xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Roble oo shirki maanta golaha wasiirada si degdeg ah u baxay kadib markii madaxweyne farmaajo telefoon ku soo dhuftay isla markaasina filo Soomaaliya u cararay shirkiina sidaas ugu tagay ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa seegay shirki golaha wasiirada ee maanta kadib markii si degdeg ah looga yeeray madaxtooyada xilli uu furi rabay shirkaasi todobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada sida ay warbaahinta heshay Roble ayaa si degdeg uga baxay xafiiskiisa oo ay xilligaasi soo buux dhaafiyeen koorumka wasiirada inta badan wasiirada xukuumaddiisa waxaana shirka todobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya shir guddoomiye ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar macda sababta Roble loogu yeeray fila Soomaaliya hase yeeshee waxaa loo badinayaa inay la xiriirto arrimaha doorashooyinka maadaama wicitaankiisa uu yimid wax yar uun kadib markii golaha wasiirada Puntland ay soo saareen qoraal ay ku adkaynayaan in shirka farmaajo ku baaqay lagu qabto magaalada Muqdisho isla markaasina garowa uusan imaanin si bulshada Soomaaliyeed ugu soo qayb gasho dhanka kale shirkii golaha wasiirada ee maanta ayaa waxaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ahi ee dowladda xubin guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyadoo lasoo bandhigay qorshaha korontada dalka golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhigaystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga taas oo ku aadan xasilinta iyo howlgallada amniga dalka kuwaasi oo xaqiijiyey in la dardargelinayo howlgallada lagu sugayo amniga iyo nabadaynta dalka xilligan muhiimka ahi ee lagu jiro doorashooyinka sidoo kale waxaa shirka warbixin looga dhigaystay wasiirka caafimaadka oo iyadu soo bandhigtay xaaladihii u dambeeyey caabuqa 19 iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed ugu dambeyntii waxa uu golaha xilgaarsiinta bogaadiyey dadaalka lagu badbaadinayo caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyadoo lagu baaqay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada gaar ahaan xilligani oo lagu jiro caabuqa 19 isla markaasina dadka Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan caabuqa 19 in uu weli dunida halakaynayo si kastaba ha ahaatee si rasmi ah looma oga waxa Roble ka cararsiiyey isla markaasina uu filo Soomaaliya ugu cararay hase ahaatee warar qaar ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo ugu dambeyn cadaadis xooggan kadib aqbalay in Muqdisho lagu qabto hase ahaatee wararkayna xiga ayaad ku daawan doontaan daawadayaal dhinaca kale Puntland oo go'aan ka soo saartay shirka 15 Febraayo lagu baaqay isla markaasina mar kale ku soo celisay farmaajo shirka golaha wasiirada Puntland oo maanta shir yeeshay kaasi oo shir guddoominaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxaa looga hadlay muranka doorashooyinka dalka iyo xaaladda guud ee ammaanka Puntland shirkan oo si gaar diiradda loogu saaray ismariwaaga doorashada iyo shirkii u dambeeyay ee madaxweyne Dani la qaatay madaxda dalka ayaa waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay dadaal badan gelisay xal u helidda caqabadaha ku gadaama doorashooyinka qaranka afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabarani oo warbaahinta la hadlay kulankaasi kadib ayaa sheegay in Puntland ay mar walba diyaar u tahay inay kaalinteeda ka qaadato xal u helidda hannaanka doorashada isagoona xusay in maamulkooda uu danaynayo in si dhaqso ahi shir isugu yimaadaan saamilayda siyaasadda dalka waxa uu sheegay in shirka golaha wasiirada uu sii adkaynayo soo jeedinta maamulka taasi oo aheyd in shirka uu iclaamiyey madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday in lagu qabto magaalada Muqdisho si ay uga soo qayb galaan dhammaan saamilayda siyaasadda dalka iyo beesha caalamka Dabarani ayaa carabka ku adkeeyey in sababta ay Puntland ugu adkaysanayso in shirka uu ka qabsoomo Muqdisho ay tahay in dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ay ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya isla markaasina ay suuragal tahay in dhaqso xal looga gaaro muranka ka taagan arrintani ayaa imaanaysa xilli uu shalay maamulka Puntland ka hor yimid in shirweynaha looga arrinsanayo doorashooyinka lagu qabto garowa middaasi uu ku adkaysanayo madaxweynaha oo wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo si kastaba waxaa weli taagan muranka ka taagan doorasho inka xilli uu dhammaaday muddo xileedkii sharciga ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya waxaana socda dadaallo ay beesha caalamka ku rabto in saamilayda siyaasadda ay shir isugu yimaadaan si xal degdeg ah loo gaaro dhinaca kale Jubbaland oo war cusub ka soo saartay ismariwaaga ka taagan doorashada dalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi ay yeesheen oo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka oo weli la isku cakiran yahay Jubbaland ayaa qayb weyn ka ah caqabadaha ugu weyn ee doorashada ay ka dhici laadahay iyada oo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madobe iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya farmaajo isku hayaan gobolka Gedo
Si kastaba kulankii golaha wasiirada ee maanta ay Jubbaland ku sheegtay inay maamulka uu sii wado dadaalka la xiriira sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka taagan. Macadda xilliga doorashada heshiis laga gaari doona waxayna ahayd shalay uun markii Jubbaland ay diiday shir uu soo jeediyey farmaajo uu ka dhaco garowa kuna baaqday in lagu qabto magaalada Muqdisho. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo fashilkiisa raba inuu ku qariyo in garowe lagu qabto shir isla markaasina mar kale sheegay in shir lagu qabanayo garowe. Shirkii wada tashiga hirgelinta doorashooyinka uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isu beddelay shir muranka taagan yahay inta aan la gaarin garowe isla markaasina gebi ahaanba la diiday asigoo mar kale ku celiyey. Farmaajo ayaa cayimay shirka inuu ka dhaco magaalada garowe laakiin maamulka Puntland ayaa sheegatay inaan lagala tashan waxayna soo jeedisay in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha Farmaajo. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilka sii haya oo ka hadlay golaha shacabka iyo wasiirka warfaafinta ayaa ku adkaystay in shirka uu ka dhaco magaalada Garowe taasoo shaki badan dhalisay. Siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in Farmaajo aanu daacad ka ahayn shir lagu xaliyo khilaafka ka taagan doorashada taasoo ay sabab uga dhigeen inuu iskiis uga tagay shirkii ka furmay dhuusamareeb afar isla markaasina baaqiisa ah in shir kale la qabto uu ka ahaa farin loo diray shirkii golaha amniga ee qaramada midoobay isla markaasina marnaba aysan daacad ka ahayn. Tallaabooyinka madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ayaa loo arkaa inuu ku doonayo dib u dhac iyo waqti dhammays ku yimaado heshiiskii doorashada ilaa marka dambe ay u suurgasho inuu muddo kororsi helo. Si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa mar kale ku celiyey in garowe lagu qabanayo hase ahaatee Puntland ayaa gebi ahaanba diiday. Si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa fashilkii dhuusamareeb iyo in xilkii uu ka dhammaaday inuu fashilkiisa ku qariyo garowe hase ahaatee lama oga wixii ka soo bixi doono diidmada ay diiday Puntland. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo diiday in dib loo dhigo kiiskii badda ee maxkamadda adduunka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya mudane Cusmaan Abuukar Dubbi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay kiiskii badda ee hor yaalla maxkamadda cadaaladda adduunka kadib markii ay Kenya dalbatay in markii afraad loo dhigo dib. Dubbe ayaa shaaca ka qaaday in marnaba dowladda federaalka aysan aqbali doonin in dib loo dhigo dhagaysiga dacwadda biyaha kala dhexeeya Kenya. Soomaaliya ma aqbalayso dib u dhigis dambe oo afraad iyo shanaad ah, ayuu yiri wasiir Dubbe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii mar kale dib loo dhigo kiiskan inuu dhabarjab weyn ku noqonayo cadaaladda adduunka sida uu hadalka u dhigay. Arrinta dib u dhigista dacwadda oo markii afraad la rabo in dib loo dhigo oo aan saaka diidnay waxay dhabarjab ku tahay cadaaladda adduunka iyo maxkamadda adduunka, ayuu raaciyey. Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya warqad u dirtay maxkamadda ICJ isla markaasina ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwaddaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya saaka oo Khamiis ah 11 Febraayo 2020 waxay maxkamadda cadaaladda dunida oo xarunteeda tahay Heeg ee dalkaasi Netherland u qortay warqadda ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr isbuuc kadib 15 Maarso 2020, ayuu mar kale yiri wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waqtigiisa dhammaaday. Hadalkani kulul ee ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyada oo ay Kenya ka dalbatay in maxkamadda adduunka in dib loo dhigo dhagaysiga dacwadda badda oo la muddeeyey 15 bisha soo socota Maarso, waxaana haatan xukuumadda Nairobi ay ku doodaysaa in dhul dhinaca bariga ahi kaga maqan yahay gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay. Kenya ayaa iminka waxay keentay sheeko kale oo ah dhul ayaa Soomaaliya iiga maqan ee dacwadda dib loo dhigo tambada. Dhinaca kale ciidamada AMISOM isku hareereeyey xarunta degmada Buuleburti ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in maanta xiisad xoogan u dhexaysa ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgallada AMISOM iyo maamulka Buuleburti oo ay ka taagan tahay gudaha degmadaasi. Ila deegaanka ahi ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada AMISOM ay isku hareereeyeen xarunta degmada iyada oo ciidamo dheeraad ahi oo ka tirsan taliska ciidamada Jabuuti lagu arkay wadooyinka soo gala xarunta degmada Buuleburti. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamo daabacsan gudoomiyaha degmadaasi Faisal Haajir Aadan ay iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gudaha degmadaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii gudoomiye Faisal Haajir uu ku eedeeyey saraakiisha ciidamada Jabuuti inay faragelin maaliyadeed ku hayaan maamulkaasi. Dadka deegaanka ayaa haatan cabsi ka muujinaya in dagaal culus uu ka dhex qarxo degmada maadaama dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo. Ilaa ayo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan
حيسد كالو لسان بولا بورتي مدوين كي قدن بيا ايا وحاسي حمانا يي وضا الشقين تمامو الكبولا بورتي كلا دحي ساعيدا مدى جبوتي اكا هول غلا مغالا داسي سيكس تبها اهاتي مغالا داسي ايا مدد تضب السنة اهي قوضان كو جرتو عيدا مدى جبوتي ايا انتاسي اسكاك دح جرو قده مغالا دا ايا وميل كستانا غوز غوزتي دادك ديگان كا ايا سي درخي اكو هلا راشين لصو مرسي لولك روماليسي اه حالك ديارة دا هاني هاودا اكا سو غلان غرون كان او هاوينكي حرين يهي هاوينكي الشباب ايا غرون كاسي هايستا علن سيدة ميديا اوي ما ورار حقيقة كو سليسان سيرار قرصون ورار ديك ديك فضلا نلا تشوك او سبسكرايب سار تنال كينا هدي ادنوكو عصوب تاي ما سنين.